بسم الله الرحمن الرحيم أبين وناكسن داود يالكسو دوادة وركا عاوة تلفزيون HBN قضبادة آن دي كوغاهينو وحاكم ده وركي ودن بي دقال كاكسو على مريكا قزة وعاوة غري هبين كي بقل طبان يكوواد دقال لعلوسية دوقيمة أيا لغسو ورمية إنا يسوعدان قوتويك القسام أيا شيغانية إن لبو ويرر وقلبتا أي كيجيستين مريكا قزة غارهان خان يونس أي كدلين إلى يشن يلواتن أسكريو كترسن عيدن كإسرائيل مدحوين ياشا إيران إيا تركيغا أيا أيغونا كورما يكو يشان مغالدا أنكرا وحاكسوا بحا يفافاهن ديرادا وكو أدنا كورن كاسي وحيا بحا يكاقها اللين وحانا سي أدقا مركي كورن كاسي وصوغنا ماذي أيوغاها دلين أرمها قزاكا سوعدا غارهان دقال كإسرائيل أي ودو حزب الله أيا يرشا يغانسا إن أي بيكستي سنرقي عيدن كإسرائيل كليهن حتى لبنان يا إسرائيل إسرائيل ayaa sidoo kale ka fakareysa in ay hubayso yuhuudda deegaamaynta looga sameeyay dhulka falastiiniyinta ee daanta galbeed arintan waxay ka macna tahay ayaynu eegi doonaa hoggaamiyaha mucaaradka ee Israel Yair Lapid ayaa isaguna rajuxma ka muujiyay in Israel ay ku guuleysan karto inay soo furato dadka laga haysto Mareyka Qasa macluumaadkan iyo wiliiba wararkana iyo falanqaynta ayaan barnaamijka caawaydi kugu soo gudbinaynaa baastadu dhadhankay ku kala baxday boqolka nooc bisaylka martiyo dhamaan inta biran waxa boqor ah baastada laga helay bulshada calmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jiclaa baadaydu cunto barta laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ee Spaghetti House maqaayada casriga ee Spaghetti House waxay aan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan Spaghetti House waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taalaa magaalada Muqdisho gaar ahaan kilometer 4 waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe wadada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir Spaghetti House telefoonada shashada kaaga muuqda Maxamed Maxmuud Cade oo arimahan ay aad ula socday ayaa qadka ku jira Maxamed maxaa ugu dambeeya wararka caawa Kataib Qasam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay awood u yeesheen inay bartilmaameed ka dhigtaan ciidamada Israa'il oo ka badan 15 askari oo isku dayay in ay meel guri ah ku gabadaan oo ku yaala galbeedka Khan Yunis ee labbeegteen qoriga loo yaqaano TPG oo gantaalka ah waxa ay halkaas ku direen kuna dhaawaceen askartii isku urursatay gurigaasi Kataab al-Qasam ayaa sidoo kale sheegay in ay qarxiyeen guri kale oo ay u adeegsadeen bambooyin isku xirxiran oo loo yaqaano IED kadib markii ciidamada Israa'il isku dayeen in guri ay ka dhigtaan galbeedka Khan Yunis ku yaala gabaad halkaas oo ay ku direen askartii kuna dhaawaceen waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalyahanadooda ciidankii u soo gurmaday askartaasi ay isfarsareen ayagana 10 askari laga dilay madaxweynaha waddanka Iran إبراهيم رئيسي ayaa sheegay in falastiiniinta maaha Israa'il buu yiri kuwa ku guuleystay dagaalka socday in ka badan 100 maalmood Rayisi ayaa intaas waxa uu ku daray isaga oo shir jaraa'id la qabanayay dhigiisa waddanka Turkiga Tayyip Erdogan in siyaasadda iyo dhaqaalaha xiriirka laga leeyahay waxa uu ku tilmaamay sahiyuuniyadda waa in la soo afjaraa buu yiri si loogu cabsi geliyo uu yiri Israa'il khaladka ay sameeyso madaxweynaha Turkiga ayaa isna sheegay in uu ku raacsan yahay madaxweynaha Iran in wada hadallo ay ka yeesheen arrimaha la xiriira Falastiin waxaana loo baahan yahay uu yiri in la soo afjaro falalka guracan ee bini'aadnimada ka baxsan ee Israa'il ka wado Mareykanka Qasa Erdogan ayaa waxa uu ku daray in isaga maanaa waddanka Turkiga iyo waddanka Iran inay isku afgarteen muhiimadda ay leedahay in la qaado tallaabooyin lagu aasaasayo nabad waarta oo cadaalad ah gobolka Bariga Dhexe Hezbollah ayaa sheegtay inay tilmaamsadeen samaaqa oo ka tirsan dhulka Lubnaan laga haysta loo yaqaano beeraha Shabac iyagoo la beegsaday gantaalka la hago dhinaca kale warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay in diyaaradaha Israa'il ay duqeeyeen lix goobood
oo ku dhawdhow magaalada Yaruuc ee koonfurta Lebanon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yisrael Katz ayaa sheegay haddii Hezbollah ciidankeeda aynan dib uga guranin kana gudbin meel ka baxsan wabiga Latani Lebanon inay ugu fariisanayso qiimo weyn. Katz ayaa sheegay in Israa'iil ayna ka labanlabayneen inay talaabo militari qaado ka dhana waddanka Iran iyo ururada ay gacansaarka la leedahay ee gobolka ku sugan. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in dadkii maxabiista Israa'iil laga haystay soo celintooda ay tahay mid qasbaysa in la qaato heshiis aad iyo aad u dhib badan oo lagu qasbayo Israa'iiliyiinta. Lapid ayaa intaas wuxuu ku daray waxa mudnaanta la siinaya sidii maxabiistaasi lagu soo celin lahaa, maxaa yeelay Israa'iil dadkaasi hore ayay oga tagtay. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay wasiir ka mid ah golaha dagaalka ee Israa'iil oo la yiraahdo Benny Gantz iyo mid kale oo ka tirsan golaha dagaalka ee Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa waxa ay ka fikirayaan in ay kala noqdaan dowladda kalsoonida. Wargeys ama warsiide qora arrimaha siyaasadda dibadda ayaa laga soo xigtay isagoo soo xiganaya ila ka tirsan aqalka cad ee Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, in dowladda Mareykanku aynan xiiseynayn inay sii joogto waddanka Suuriya. Mareykanka ayaa waxa uu aaminsan yahay joogitaankiisa waddanka Suuriya inaynan muhiimad weyn lahayn, ayna raadinayaan ama ka baaran degayaan sidii ay ciidamadooda ula bixi lahaayeen. Wargeyska afka dheer la yiraahdo Haaretz ayaa ku warramayay in ciidamada Israa'iil ay ka baaran degayaan sidii loo hubin lahaa dadka Israa'iiliinta deegaanada looga sameeyey daanta galbeed, gaar ahaan sidii loo siin lahaa hubka taangiyada laisaga difaaco ee gantaalada ah si ay wax uga qabtaan in weerarkii la qaaday 7 Oktoobar ee Xamaas qaaday oo kale u dhicin. Israa'iil xisbigii Rabiixda ee u ololeeya arrimaha nabadda, gaar ahaan ololahooda hadda waa in nabad la helaa, ayaa ku qiyaasaysa in ka badan 700,000 oo dadka deegaanada loo sameeyey ah ee Israa'iiliyiinta inay hadda rabaan in dib u dejin loo sameeyo, gaar ahaan daanta galbeed, waxaana ka mid ah meelaha dadkaasi ay degan yihiin Quds. Nin ka tirsan Kongreska ama halka aan ku celiyo, nin ka tirsan senatorada dimuqraadiga ee waddanka Mareykanka oo la yiraahdo Tim Kaine ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Israa'iil ammaankeeda khatar geliyay manta uu ka soo horjeedo oo la dagaalamayo in Falastiin ay dowlad noqoto. Kaine ayaa waxa uu sheegay in Kongreska uunan ansixin in tallaabooyinka militariga ee ka dhanka xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo Badaas. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com. waxaad u baahan tahay iminkana waxaan gudagelinaa falaqayntan u gudagelinaa aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ee ku aadan in ay dhici karto in Israa'iil aysan ku guuleysan in ay soo furato dadka ay aaminsan tahay lagu haysto Mareyka Qasab. Hadalkan Maxamed, maxaa loo fasirin karaa? In dowladaha waa ogeyn in xiriirka ka dhexeeya siyaasiyiinta waddanka Israa'iil, gaar ahaan golaha dagaalka, in la isku khilaafsan yahay, in laba dhinac laba xubnooda ka tirsan ay ka baaran degayaan in ay xukuumadda kalsoonida kala noqdaan wax cusub maaha. Waa la isku dayey, xisbiga shaqaalaha ayaa isku dayey inuu soo gogol joojiyo xukuumadda oo baarlamaanka hor keeno oo dad ka badan 18 waa heli waayo. Laakiin haddii hadda ay soo baxaan
سياسيين كره او قبا موقف ك حسب شغاله واحد مودا ان عريس بدن وزارين يحي رئيس وزراء اسرائيل بنيامين نتنياهو وها ايدن حسد مودن ان سعد لو شيغيو اي سياسيين اسرائيل اي وربهنت اسرائيل غار اهان صحافه دا فدر قريسو ان اسرائيل اي دغالكن واح بدن ككين دونين قصار مو يعني واغرت دينا عبد دغالكا مركان ان ولهانو حوغ اسكعبته فلسطينينتا غار اهان القسام ور عصوب اي عاو شيغان دور 10 عسكري او ميل اي كودلين سدا شيغيان 10 كلا وا جوج لباد يا قصار لباد عين اسرائيل سو غاريا ما هي ارتني كبدلي كرتاب اللي هنا خبره دغالكا ددك حريرك توس كلا له اولك حماس او ان عيده كلا ام حزب الله نقطه اما نقطه ايران اما نقطه حوثيينتا اما نقطه عراقيينتا كل ود وحا يسو تبنيا ان حماس دغالكن اي سدخ بول سدخ بيرود دهرات كاي كجرتي ان حالكيده ولي اد ونكسن يحي ميدانك دغالكن ايغو كو غعن سريا halka ay dhibaatooyinka ka jirtaa waxay tahay dadka shacabka ah ee nugul oo in ka badan 400 kun hadda lagu sheegay inay macluul soo food saartay iyo in ay hadda leeyimaadeen xirfado ka duwan markii ay xirfadahooda bedeleen israa'iiliyiinta awl dabaabado iyo baabuur qafilan ayay ku soo duuli jireen hadda waxa moodaa inay guriyaha inta dabada gashtaan ay soo ridayaan diyaaradaha aan dowladda halayn iyo ay soo ridayaan gantaalo hadda waxa muuqata marka wararka oo dhamarka la isku soo xurxuriyo in Israa'il xaaladeeda militariga oo aad iyo aad u liito xukuumadana ay garwaaqsan tahay oo wasiirka gashaan dhiga sifran ayuu wuxuu yiri askarkaada oo dheerada ayaa loo baahan yahay dhanka aynu eegna Ankara kulankan ku dhaxmaray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo digiisa Iran Ibrahim Raisi inta ay sheegeen marka laga gudbo ma waxa jira wax la is oran karo aan waa laga wada hadlay ama qorshaha ku jiraan dagaalkan waxa laga yaabaa inuu faafo waana laba wadan oo muslimiina oo gobolkana saameyn weyn ku leh hal maalin booqashada bay ahayd maxaa ku hoos jira kulankan maxamed oo saxaafada aan loo sheegay ayaa badan ayaa ku hoos jira wadanka Iran oo Mareykanka iyo xulafadiisa ay u yaqaanaan faraha laga qaad waxaana qabteen lagu hayaa muddo 44 sanoad ka badan laguna eedeenayo inuu gacan saar toos la leeyahay ururada qatarta ku ah danaha reer galbeedka ama Hizbullah noqoto ama han noqoto kuwa Iraq jooga ama han noqoto Houthiinta ama han noqoto Falastiiniinta la tirkeed waxa cad in sida hadda muuqata labadan mas'uul ay aad isugu soo dhawaanayaan soo dhawaashahooda xagga dhaqaalaha iyo xagga militaryga marka laga gudbo waxaad moodaan isku ra'yi ka yihiin mustaqbalka falastiiniinta in Israa'il lagu la xisaabtamo dambiyada ay galayso Israa'il wali waxay ku hanjabaysaa waxaan weerari karnaa Iran laakiin hadalkaasi ma dhaafsiisna dibnihii sheegay xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iran in aynan fariimaha Mareykanka oga imaanaya ee isugu jira hanjabaada iyo ergeysiga iyo Israa'iiliyiinta hanjabaada ay jeedinayaan intaba wax uma aragto waxa ay ka digaysaa waxay tahay in dagaalka lagu qaaday xuthiinta laga yaabo inuu horseedo in gobolka uu dagaal weyn galo Iranna waa isku kalsoon tahay dagaalkeedana sida khabiirada hadalka ay u dhigayaan waxa weeye dagaal sahlan ma noqon doono waa gartay maxamed aan xagga xutiintaan u eegayna maanta wax weyn ba ka dhacay dhankaas laba markab oo Mareykan ah oo dagaal ayaa galbinayay markab kale oo nooc kuteenrada qaada markabkii dhexda kaga jira ayaa xutiintu gantaal ku soo tuureen inkastoo la leeyahay 100 mitir buu u jiray oo gantaalkii markabka xamii yeelin laakiin sida ay ugu dhiriireen ayaa su'aalo badan ay ka taaganta oo aad loola yaabin yahay oo tiinta intaasna waa la duqeynayaa ayaguna waxba soo duqeynayaan macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay wixii lagu riday oo dhan oo duqeyn aha inay san waxba yeelin Mareykanka dhankiisa marka ay timaado wixii khasaare ah oo ciidankiisa badda iyo agabyadiisa military ku yimaada ama Iraq ha noqoto ama Suuriya ha noqoto
أما هنقطة قد عس سيد الجو وهذا وعندك تاعي وحي معلومات السفر لنا الحرير الأنكاس وحجيرية وزارة الجاشان لقى هي وزارة الرماح جودها الرماح دبدة أمريكان حتى لكن واحد مقطع حارد سيد أجر تمر كله فيريو إن أي سوء أتكان أي سوء إن أردن أي هستان هب يأجب أي سرع عبين كران دولته هو وين وحلا قدومي يوحك هلابا يمجران صوته دولة معها برلمان حريم الاتري دكهدو يوحلا قدومينا إلى ماركو حساهاتي قاب كي أشقينيان أي وحا وي هاي قاب عصري وكدو وانا قاب كي لاغون جري دولة يقوى وينا أدونك أي حوتيين توكم إذا يمن وكم إذا ودمت عدون كوكو سبول سنة سقال سنة سديت سنة دقال كجرت أيها لكو قوبنا يا تدبضنا يا وحيو أركان إني تاهي مانقط ووح مانك قيلي كرا إني سنهين ساهتي حقيقة ميشي جرتا وحي تاهي مريكن كإنو أفن كولي يهي دقال كل مجر حوتيين تا سلامر كان إنو دقين يو أقب كود ملتري لابوح اسقاذن كرماه لكن حقيقة ميشي جرتا يا وحي تاهي هدي أنا حلوه لين دقال كان وحلقي يا وينو بلارت وحصو هذا القاضي مريكان كي دقيمها وجيسينيو وأنا مقلين مذرهن كتر سن أغلق الكونغرس كمريكان كسؤال جلنيا وير كاسي القاضي بضيع وحلي رهدا وير رضا أنا كلام مركل القاضي ودوريده القاضي أنا وين الصمر يانا قل ذا بحرمان كأوكله كونغرس كمريكان كنا سيدر الشيء جي لما صامرين لكن إنجليز كانوا حلي ليه حتى ويست مينستر أغلق بحرمان كلام كيرين ما هي أرنتن وجمع عناتها هي مركها هل دور الشاه سودو بايدن نوفمبر بدور شجر دوانا بريطانيا وحلي ليه ضبيع قدر سنة كان وعيه مركا دجال كان محوصا من كوي على كرام بس دور شذي بقيب كتا أرنتن مريكن كوحو جعان لها إنهم دجال كان سيب اللارن وحاو كلا إيرانية حوتين تا موقف كان يكون دقيين إيه أيضو أو آنن مرينك غزة دقين تا يعون غواتين تلقى الدينين إني سنجوجين دونين إني بيكسدان مراكيب تا إسرائيل أي لاذهي إكو إسرائيل أرر إنت أمرك اللي يرادو حوتين تا تاريخ أهان وعدد آد وعد كيسي بطن وهل أدق دقال كان يغانا وملاين ما يو إن مرايكم كتنازولات كوريادين وكهليو شينهان اللقم يابو إن أيدناها مرايكن كرا هذا شو حوتين لكن مرايكن كا وليس بدن أي حق بدا كاشتا وحتى وررك صوبة حيوعلن كل قوة حمودة هل جهو إيهال لنا إنا سوقرين لنا إيدي كرانا أدمودد إن أفكار لغا حريو وركا دقال كان حالك اسمه فعلا بطا محمد أقود دبينتي وركنا وحا كوشرتي إن مرايكن وكفكر يعيدن كيسين وكربحو ودك السيرية دبعا دقينا ويكسو عتمدوني كي وقدم بيه محا أردتنا لقوم عمينا يا ودنك سوريا مددر أيو دلبني إن ودن كيسا ديغانا كاميدا إن إذا مدى مريكن كا سي قانون كا قلاب سنة كو جوغين أيو كوان دعوني إن أي لدى قرلميان أرقى حسدا إنت أمرك الجرادو بحي كدن بيهي دقال كان تدبدي أكتوبر دفانت الأقصى ميلها دقالة يكوب اللودين أما ويرادة جوكتادة لغو قادو حكمي دا دانها مريكن كأوكولي هاي ودامدة عراق إيا سوريا ورارك أقودن بيهي صوبة حيوحي وحي تلماميان انتو غين تبريهان دنبائي دردرق شيء سيدا حضرق كسو قادي حساءها تيفاه فاهين ليرادة لغما هايو ورارك أو مريكن كسو صارو وحيوليها دو غين تاسو ويدا عدي لكن إذن يعدو إحنا قلنا هذا لماركو لكن إلك هلا أي شيء حتى ضمير أهان يمسكح أهان إن أسكرتي كشتر كنا ديغان داسي أي سامين كوي أشيان ويرد الغو غادي أما درون سان نقضان أما قنتال الله لهذا النقضان واحد مدى مرايكن إن أن مسؤول كاترسان كونغرس أما سنت كمرايكن وسر رسمي وشيغي إن مرايكن وقوتا لجيرو إنه عيدمي ديسكا بحو سوريا طبعا وزود وينسا لكن
qaabkii iyo sidii loo bixilaa ayaa su'aal ka taaganta waa gartay waa yahay maxamed maxamud cadde aad baad u mahadsantahay daawadayaashuna iyo mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii waxay naga xasuusaa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayna haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes qasr aad u dheer iyo dhisme wada muraayada shirkad noo dhisayso dhaqso kugu diyaarin waa Imara Luxury Homes Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaan ka kooban lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid madrasada quraanka supermarket cafeteria ceel biyood wiish u gaar ah kaamirooyinka ammaanka baarkinka gawaarida goobaha carruurtu ku ciyaaraan hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar waa mashruuca Imara Heights waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda Anwar Online Academy nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid Anwar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka barashada Qur'aanka iyo culuumta tajwiidka barashada qiraa'aadka 10ka tafsiirka ahadiista fiqiga siirada naxwaha sarfiga iyo balaaqada kamana marna higaada iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaayisaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba waqtiga munaasibka ah Anwar Online kala xiriir Soomaaliya eber 252 2 5 2 2 6 Kenyana kala xiriir eber 254 7 2 6 8 1 1 8 5 Anwar Online Academy dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadan Dental Clinic hadday ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay oo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ileen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee Ramadan Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sarreyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirriska lagu talaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daaweynta suuska daaweynta cirridka buuxinta ilkaha caddaynta ilkaha daaweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha xarunta weyn waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda